guddi dallaamaha Swidhan ee xisbiga wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga wadani laantiisa wadanka Swidhan Maxamed Cabdulaahi Kaahin oo kulan ku yeeshay magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Swidhan ayaa kasoo horjeestay komishanka cusub iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda inta aan sanadka cusub la gaarin inay xalka gaadho arrimahaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: We believe that Wadani is the only democratic party which involves all the clan in Somaliland. It belongs to Somaliland. Wadani is the only party today that you can confidently say the democratic party of Somaliland. We are open for transparency. We are open for good faith. But the situation is very, very tense. We should not ever be forced to do things which we are not supposed to do. It's very important that the people who are behind this election suspension to do things without check and balance, they should know that Abdulrahman Iro has parties, has people all around the world who now are open and will continue doing a good work for Somaliland. But at the same time, I would really like to specify that we do not accept. Komishanka maanta la dhabdhabay ee gacan ku rumiska waxay noognahay inuu yahay komishan ka socda dhinaca dowladda iyo xisbiga kulmiyo oo keliya. Waxaan leeyahay horta sideedaba komishanka maanta jooga maaha komishan ee cadaaliya, mana aha mid annagu haddaanu nahay axsaabta mucaaridka aanu aqoonsannahay haba yaraatee. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo shacabka reer Soomaaliland oo aan leeyahay meesha lagu gaadho sannadka cusub 2020-ga haddii aanay maanta sida ay wax yihiin madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisu aanay waxba ka bedelin, waxaan leeyahay waxaynu isugu imanaynaa tala qaran. Dub ayaana qarankan runtii aynu arrimihiisa uga tashanaynaa, waayo tan maanta aynu ku soconnaa maaha mid sii socon karaysa, maaha mid aynu eegan karayno. Waxaynu ognahay oo intaa raacsan maanta in deegaankeennii uu caawa ku fadhiyo sharci darraan, sideebaa islaanta caanaha iibisa iyo inanka tamaandhada iibiya looga qaadaya cashuur. Waxaan leeyahay cashuurtaas waa xaaraan, meesha lagu gaadho sannadka cusub ee 2020-gana waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland in ay dib uga fiirsadaan cashuurtooda meesha ay ku bixinayaan, waayo waxaynu ognahay in constitutionadeennii aanu haba yaraatee sidii dastuurka aynu u codaynay ee aynu ku dhaaranay maanta inuu baalmarsan yahay, waayo dee taasu innagay xaqdarro inagu tahayba innaga ayay dib inoogu soo noqonaysaaba. Waxaan leeyahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, innagoo ah 70% maanta, haddii codkeenna la dhegaysan waayo, waxaan leenahay inaguna dhegaysan mayno. Waxaanu leenahay xisb ahaan aqbali mayno arrinkaasidaa, aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno, oon diidayna. Muxuu ahaayay waxaa maleema doontaa in arrinka maanta jira, arrinka maanta jira uu yahay arrin haba yaraatee aan sidiisa lagu qaadan karaynin. Komishanka lagu manuusanaa oo waliba shaqsiga lagu manuusanaa aynu xaalkiisa ogeyn oo maanta ka noqdo guddoomiyaha komishanka Soomaaliland ayaa dhacday. Waxa weeyaan iyadoo ay socoto dhexdhexaadintii iyo muxuu ahaayay heshiisiintii xisbiyada iyo dowladda isku soo dhaweynayay ayaa xagga naga leeyahay go ahead soco shirarka qabta waxaa doontaan sameeya way ka soconaysaa. Arrinkaasi waa cambaarinna tolna xisbiga aad baanu cambaarinna waxaan leenahay aqbali mayno yeelina mayno. Dadka reer Soomaalilandna ma ogolaani doonaan in diktatoor dambe ay timaado. Waxaan rabnaa in doorashadii baarlamaanka la qabto, tii degmada la qabto, in xisbiga Wadanina inuu diyaar garoobo mowqifkiisa tuso. Waxaa inooga yaalla in aynu diidma qayaxan oo aan gabasho lahayn kala hortagno nimankaas sharciga laanta ku fadhiya wadanka ee waliba doonaya sharcigii in ay wax ku fuliyaan iyagoon sharci ku fadhiyeen. Xisbiga kulmiya dalka buu ku galgashay, laba sano dib u dhaca buu dib noo dhigay. Xisbigii ka saari lahaa ee dalka iyo dadkaba barbaadin lahaa waa xisbiga Wadani. Marka waxaan loo baahanyahay inaan taageero xoog badan aynu muujino oo dhaqaale iyo
awood iyo wixii aynu qaban karnaba iyo aynu qabanno mudaharaadyada dalka gudihiisa laga sameeyo laakiin dibadda laftirkeeda waa loo baahan yahay inaan ka mudaharaadno. Yuusuf Cabdalla, dhagax-tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.